kulaanti wacno wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan halkani waa jannaalka wararka ee sabakab tv taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka Juun sanadka 2019 qodobada wararka saaka aad daawad doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo waxa uu mar kale baaq u diray somaliland wadahadalladii soomaaliya iyo somaliland in si shuruud la-aan ah lagu bilaabo ayuu ka hadlay maxkamadda adduunka ee ICJ-da waxa ay war cusub ka soo saartay kiiska badda ee soomaaliya iyo kenya u dhexeeya oo kenya dhul badeedka soomaaliya ay sheeganayso madaxweyne muuse biixi war cusub ayuu ka soo saaray xaaladii degdega ahayd oo ku rogay gobolka sanaag degmooyin fara badan oo ka tirsan haatan sidee xaaladda gobolka sanaag laga yeelayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xasan cali qeyre xal ayuu ula yahay ahlusunna waaljamaaca kadib markii ay shuruudo adag hor dhigeen ra-iisul wasaaraha ayaana arrintaas garab cusub oo la xaliyay u raadsanaya maraykanka waxa uu duqeyn ku dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyadka al-shabaab jubbooyinka iyo duqeyntaasi ka dhacday waa inay soo gudbin doonaa faahfaahin dheer oo ku saabsan aska tirsan ciidamada puntland qarax ayaa lagu dilay qaraxaas ayaa loogu aasay maqaaxi ay ka shaahayeen iyo tirada askartii ku geeriyootay afgembigii fashilmay ee etoobiya ka dhacay oo la shaaciyey soo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo aan inii sii abaqaado warreenna haddii aan wararkeenna ku bilowno madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa mar kale waxa uu ku baaqay in wadahadalladii soomaaliya iyo somaliland ay soo noqdaan oo la dardargeliyo waxaa xalay meelo badan oo gobollada soomaaliya ka mid ah looga dabaaldegay munaasabadda sanad guuradii 1990-aad ee xorriyadda gobollada waqooyi munaasabad weyn oo muqdisho ka dhacday waxaa ka qayb galay madax uu horkacayay madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa munaasabadda ka jeediyey ayaa shacabka ugu hambaliyey munaasabadda madaxweyne farmaajo ayaa waxaa khudbaddiisa u badneed muhiimadda ay leedahay midnimada iyo halgankii loo soo galay xorriyadda soomaaliya farmaajo ayaa sheegay in dhibaato badan loo soo maray xorriyadda soomaaliya islamarkaana sugaanta soomaalida ay ka muuqato hamuunka loo qabay xorriyadda markii u horreysay oo calanka soomaaliya laga taago magaalada hargeysa madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda gobollada waqooyi ama soomaaliland ay u leeyihiin guud ahaan midnimada soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo sidoo kale soomaaliland waxaan mar kale ku baaqayaa ama aan ugu baaqayaa in wadahadalladii soomaaliland iyo soomaaliya la dardargeliyo waxaan ku soconaa muddo 30 sano ah oo ummadda soomaaliyeed waqti badan ka lumay gaar ahaan dhallinyarada ayuu yiri madaxweyne farmaajo madaxweynaha ayaa farta ku fiiqay sida lama huraanka ay u tahay in laysxog wareysto si loo daaweeyo nabaradii daruufihii adag ka samaysmay madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka gobollada waqooyi ama somaliland sidii hormuud ay uga ahaayeen midnimadii labada dhinac haatanna ay iminka hormuud ugu noqdaan midnimada soomaaliya haddii dadka waqooyi hormuud u ahaayeen dareenka gobonnimo doonka iyo midnimada waxaan haatan ugu baaqaynaa inay hormuudda ka noqdaan midnimada iyo wadajirka soomaali weyn ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya 19 sano ka hor maanta oo kale ayaa heeryada gumaysiga waxaa ka dulqaadmay gobollada waqooyi ee soomaaliya 4 maalmood gudahood kadibna waxaa gumaysigii talyaaniga kor qaadmay gobollada koonfureed soomaaliya waxaana ay noqotay israacii koonfurta iyo waqooyiga haatan somaliland ayaa waxay aaminsan tahay inay tahay dal madax bannaan iyadoo adduunkan ictiraaf ka raadinaysa wadahadallo marar badan laysugu yimid ayaa wax miro dhal ah aysan noqon taasoo lagu kala kacay inkastoo weli wadahadalladu mar kasta la sheego in dib loo furayo haatanna maxkamadda adduunka maxkamadda ICJ-da ayaa war cusub ka soo saartay kiiska badda ee soomaaliya iyo kenya maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa qoraal ay soo saartay shaaca ka qaaday goorta si rasmi ah loo dhageysanayo dooda dacwadda badda ee u dhexeysa soomaaliya iyo kenya oo dowladda kenya ay sheeganayso qayb ka mid ah badda soomaaliya qoraalka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhageysiga dacwadda ay dhici doonto 9-ka ilaa 13-ka bisha Sebtembar ee sanadkan dhegeysiga ayaana ka kooban 2 wareeg wareega koowaad oo la qaban doono 9-ka iyo 11-ka Sebtembar ayaa 9-ka oo ku beegan isniin waxaa dooda leh soomaaliya halka 11-ka oo 4 ku beeganna ay leedahay kenya wareega labaad oo dacwadda oo la dhageysan doono ayaa dhici doona 12-ka ilaa 13-ka Sebtembar iyadoo 12-ka oo ku beegan khamiis ay hadli doonto soomaaliya halka 13 oo jimca
ku beegan ay Kenya doodeeda gudbisa doonto go'aanka kaba dambeysta ee maxkamadda ayaa la filayaa in dabayaaqada sanadkan uu soo baxo dadka indheer garadka ah kuna xeel dheer dhanka dacwadaha ayaa sheegay in Kenya dacwadan in loogu guuleysto ay qarka u saaran tahay marka loo eego saasaanteeda siyaasadeed ee aadkan u wanaagsaneen oo ay kula dhaqmaysa Soomaaliya iyo heshiisyada isdabajoog ah oo markasta ay ka baxayso haatan la Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa war cusub ka soo saaray xaaladii degdeg ahayd ee gobollada waqooyi uu ku soo rogay mar sii horreysay. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu horay xaalad degdeg ah ugu soo rogay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo kala ah Ceergaabo, Ceel Afween iyo Gar Adag. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ka laabtay xaaladii degdeg ahayd oo xilligaasi uu ku soo rogay deegaanadaasi, taasi oo sababtay xiisad markaasi halkaasi ka dhacday oo lagu laayay saraakiil ka tirsanaa ciidanka Soomaaliland. Wareegta uu madaxweynuhu kaga laabanayay xaaladdaasi degdeg ahayd ayaa u dhignayd sida tan. Wareegto madaxweyne ujeeddo laalis xaalad degdeg ah ku socota shirgudoonka golaha guurtida Hargeysa, ku socota shirgudoonka golaha wakiilada Hargeysa, ku socota wasiirka arrimaha gudaha ee Hargeysa, ku socota wasiirka arrimaha gaashaaniga ee Soomaaliland, ku socota taliyaha ciidamada qaranka ee Soomaaliland. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 92, markaan arkay in la dejiyay xaaladdii nabadgelyo xubeed ee ka taagnayd Ceel Afween, markaan arkay in ciidamada qaranku ay gacanta ku soo dhigeen cidii geysatay dhammaan dadkii lagu laayay falkii foosha xuma ee sharaakiisi ahaa ee ka dhacay gobolka Sanaag, markaan la tashtay taliyaha ciidamada qaranka iyo hay'adaha ammaanka ay quseyso, waxaan go'aamiyay in la laalo xaaladdii degdega ahayd ee lagu soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afween iyo Ceergaabo oo muddo 3 bilood ahayd, in dhammaan dadkii geystay faldambiyeedkaasi foosha xun iyo cid kasta oo gacan ka siinaysay ay ciidamadu soo xireen sharcigana la horkeeni doono. Waxaan xaaladii degdeg ahayd ka qaaday degmooyinkaasi kor ku xusan, ayuu yiri war uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland. Gobolka Sanaag ayaa waxaa dhowaanahanba ka taagnay xaalad adag oo sababtay in halkaasi lagu dilo ciidan ka tirsan maamulka Soomaaliland saraakiisha hogaaminaysay, sidoo kalena saraakiil fara badan iyo ciidan ay hogaaminayeen ay dhanka Puntland u soo goosteen. Imikana galmudug ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xal ayuu ula yahay shuruudo adag ay hor dhigeen maamulka Alusunna Waljabeeca oo galmudug ku biiray. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug waxay sheegeen in ururka Alusunna Waljabeeca ee ku sugan magaalada uu shuruudo adag hor dhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Ahlusunna ku wargeliyay inay soo wareejiyaan ciidanka si xuquuq dowladda dhexe ee Soomaaliya u siiso, isla markaana ay ka mid noqdaan taliska 21-aad. Waxaa sidoo kale soo jeediyay in galmudug si siman loo qaybsan doono, isla markaana aysan jirin doonin waxyaabo dheeraad ah oo la siinayo Ahlusunna, iyadoo la doonayo in la dhiso maamul dhammaystiran oo galmudug ah. Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa intaasi kadib waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda hor dhigay shuruudaha ay doonayaan oo ay ka mid yihiin in xildhibaano dheeraad ah maamulka galmudug loogu daro, kuwaas oo ka madax bannaan 89-ka mudane oo laga soo xulayo beelaha galmudug, in ciidanka Alusunna si gaar ah loo aqoonsado, in xilal sarsare loo magacaabo sida madaxa xukuumadda, wasiiro, gudoomiyaha maxkamadda sare, isla markaana dhammaan doorashooyinka galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Qeyre ayaa la sheegay inuu u yeeray xildhibaano ku sugnaa magaalada Cadaado si ay uga qayb noqdaan tabashooyinka maamulka Alusunna oo galmudug ku biiray oo isaga dhankiisa ku adkaatay. Warar ayaa sidoo kale sheegay in Alusunna ay jiraan heshiis hoose oo dowladda dhexe ay la gaartay maalmo ka hor, balse heshiiskaas waxyaabo badan oo ku jiray aanan la fulin. Madaxweyne Xaaf ayaa ku dhawaaqay dhammaan inuu burburay heshiiskii Alusunna iyo galmudug, isla markaana doorashada maamulkaasi lagu qaban doono magaalada Cadaado oo haatan isagu uu ku sugan yahay. Inta badan xildhibaanada kasoo jeeda galmudug ayaa haatan ku sugan deegaanada galmudug, gaar ahaan Cadaado iyo Dhuusamareeb, waxaana ay doonayaan in xaalada galmudug xal laga gaaro, taasoo maalmihii dambe meel xun istaagtay. Sidoo kale xildhibaanada halkaas ku sugan waxa ay shirar gaargaar ah la qaateen madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo naftirkiisa xaaladiisa aysan dhanna jirin, lagana cabsi qabo inuu noqdo mucaarad hor leh oo dowladda arrimaheeda si weyn uga soo horjeesto. Qeyre ayaa laba habeen haatan ku hooyaraya magaalada Dhuusamareeb, isagoo welina aan la shaacin heshiis rasmi ah oo miro dhal ah oo uu la gaaray Alusunna. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay been abuur ku timaatay warqad la faafiyey oo la sheegay in xilka looga qaaday
وزير هلال او كترسن حكومه وزاره الدور فافنت حكومه ايا بينيسي ور بين ابور اه او براها بلشده لغو فافيه او شيغيا الحلكي لغا قادي وزير كحيانكا بترولكا وزاره الدور فافنت وحاي بينيسا ورقد براها بلشده لغو فافيه او شيغيسا الحلكي لغا قادي وزير كحيانكي وزاره بترولكا مدن هلال دولد سوماليا ايا دبان قلكو ايسا دادكا وراركا بين ابوركا كفافين ايا براها بلشده اسلامركانا ورباهنتا او اذيكسان ايا تاس اولا دونيا ان دولد اللي سوغهوركينو لو حاجرتي ورقدان سيقوين لو استعمالي يدو براها بلشده لغو فافيه يدو لغو شيغي اي وزير كحيانكي وزاره بترولكا حلكا لغا قادي ان كستو مردن بدولدو اي وركاسي شاكتا انو بين امور يهي مراكن كان دقين ايو كدلي سركال سرو كترسن مليشيات كال شباب إذا ماذا مريكن كايا شاقين الدقين كفوليين صوماليا إياقو كاشان إيا دولد فدرال كايا صوماليا سركال كترسن مليشيات كال شباب أيان الدقين تاسكون انتاي إيا سيدو كلا مليشيات كترسن الشباب ورال كسو بعيتال إسكاعيدن كمريكن كايا أفريكوم إيا لغو شاقين الدقين تالالا كاشان دولد صوماليا لغان فوليا مقالة جلب قبل كجوبة دحي أفري لباتك بشان بيان كايا لغو شاقين ويرادا نوعان وكلا أهل فولين إيا لغو يرين إيا دقاق كوحدة مليشيات كال شباب gobolladaasi ku sugan si halista amniga iyo nabadgelyada aysan markasta kor ugu sii qaadeen qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay inaysan jirin in qasaaro duqeyntaas uu ka soo gaaray dadka shacabka ee deegaanka duqeyntu ka dhacday ka agdhow weerarada beegsiga Mareykanka ee laga fuliyay Soomaaliya ayaa Afrikom si gaar ah ugu xil saaran tahay waxaana xilliyo ka mid ah duqeyntaas ee dhacdo ay ka soo gaartaa dad shacab ah waxyeelo inkastoo inta badan ay sheegaan Mareykanku inay ka taxadaraan in shacabka ay waxyeelo ka soo gaarto duqeyntaas ayaa Mareykanku sheegaa in markasta uu ku garab siinayo ciidamada militariga ee Soomaaliya oo dagaal xoogan kula jira Al-Shabaab dawladda Soomaaliyana waxa ay ku guuleysatay in la qaado xayiraadii Saudiga uu saaray xoolaha Soomaaliya war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dawladda Soomaaliya ay dadaal dheer u gashay inay ku guuleysato sidii loo qaadi lahaa xayiraadda xoolaha Soomaaliya saaran ee Saudiga loo iibgeeyo war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda ayaa waxa uu qornaa sida tan xoolaha Soomaaliya waa laf dhabarta dhaqaalaha waxaana nolosha ay ku tiirsan tahay in ka badan 70% shacabka Soomaaliyeed sidoo kale waxay qayb muhiim ah ka qaataan kororka dhaqaalaha wax soo saarka gudaha isla markaana waxa ka soo hoyata dhoofka xoolaha 80% lacagta adag ee dalka soo gasha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo waxa ay ku guuleysatay in dib loo qaado xayiraadda uu Saudi ugu saaray xoolaha Soomaaliya sanadkan waxa aad u noogu suurtagelisa in xoolo fara badan Saudiga loo dhoofiyo halkaas oo ila fara badan ay nooga furayeen wasaaradda xoolaha xanaanada dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintan dawladda federaalka ee Soomaaliya ay muhiimad gaar ah u leedahay sidoo kalena arrintan gacan fiican ka geysteen madaxweynaha dawladda iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre haatan Puntland askar ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxaa la sheegayaa inay qarax ku geeriyoodeen afar askari oo ka tirsan ciidamada Puntland iyo ruux haweenay ah ayaa ku geeriyooday qarax miino oo dhacay shalay kana dhacay deegaanka Af Urur oo dhawaan Puntland ay dib kala wareegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab qaraxan ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay lix ruux oo mid ay tahay haweenay waxaana dhaawacooda loo soo qaaday dhanka iyo magaalada Boosaaso qaraxan ayaa ahaa mid lagu aasay goob meherad ah oo ay lahayd haweeneyda geeriyootay oo laga qaxweeyo maaha markii uu horeysay oo qarax noocan oo kalaha uu ka dhaco deegaanka Af Urur oo mar dhow maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ciidanka gaarka ee Puntland kala wareegeen sidoo kalena halkaas markasta waxay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan inkastoo ciidamada Puntland oo awood fara badan ay halkaas ku sugan yihiin waxaana dagaaladii u dambeeyay lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab haatanna akhbaaraadka dibadda tirada askartii ku geeriyootay afgembigii fashilmay ee Itoobiya ka dhacay ayaa la shaaciyay ugu yaraan 13 askari ayaa la sheegay inay gooriyoodeen dhaawacyo soo gaaray iyo sidoo kale weerarkii tooska ahaa ee ka dhacay maamul goboleedka Amxaarada taliyaha booliiska ee gobolka Amxaarada Ame Andandu ayaa la hadlay wakaaladda wararka ee Amxaarada ee Ama waxaana uu sheegay in lix askari lagu dilay intii uu socday dagaalkaas la doonayay in afgembiga lagu qabsado deegaanka Amxaarada halka afar kalena ay gooriyoodeen dhaawacyo kasoo gaaray rasaastii tooska ah oo la isweydaarsanayay waxaa kale oo tilmaamay in 7 ka tirsan kooxdii soo qaaday afgembiga ay ciidamadu dileen taliyaha waxaa kale oo sheegay in afar sarkaal oo sarsare oo ka tirsan gobolka Amxaarada kuwaas oo qayb ka ahaa afgembigii dhicisoobay haatan baaritaan lagu hayo xabsigana la dhigay
dhinaca kale afgembigii fashilmay ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 6 sarkaal oo ka tirsan ciidamada federaalka ee Itoobiya oo ka mid yahay taliyihii ugu sareeyay ciidamada Itoobiya ee lagu magacaabay Sareen Macnon. Gudahanna daawadayaal warkeena intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa. Fadlan hadii aad jannaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeenu ay soo gaaraan. Siina sheergaray si ay saaxiibadaada kale u sii daalacdaan. Mahadsanid.